kusoo dhowaada warka subaxnimo warbaahinta calansida mediya xoga xasaasiya ayaan kula wadaagayaa madaxweynaha masar oo dhegta dhiigga u daray damaca yuhuudda islamarkaasina si aada ugu soo hor jeestay barakicinta reer falastiin ururka xesbullah ayaa ku dhawaaqay in ay soo rideen diyaarad yuhuudda leedahay isla markaasina xasuuq ba-an ay halkaasi ka geeysadeen madaxweyne erdogan ayaa mar kale si xun u weeraray yuhuudda iyo midowga yurub iyo reer galbeedka isla markaasina waxa uu yidhi isha ayay ka daawanayaan xasuuqa ka dhacaya marinka kasa mana loo dulqaadan kara ayuu yidhi aan ku horeeya madaxweynaha maser cabdulfatax al siisi ayaa dib u soo cusbuunaysiiyey diidmadiisa uu dalkiisa ku diidayo in falistiinyiinta laga barakiciyo gudaha iyo dibadda dhulkooda gaar ahaan la keeno marinka siinaaya islamarkaasina yuhuudda ay isku ballaariso dhulka hadda marinka kasa la yidhaahdo تاني وحي تميد كدب سيسي ولا كل مي مدحوينها كوميشن كميدو غا قبل دلوق لغو مغا أو بوقان قاهرة يا ايه حقي سيد ديد مدر رير يوروب إيه براكعين إسلام مركا سينا إيسا إن مرنكا سينا لقيو وحينا هذا الكاسكو تاغيرتي تاغيرتاي مدحوينها السيسي yahuudda ayaa damcaysa inay dadkaasi soo barakiciso isla markaasina dhulballaarshi xooggan ay ku degto marinka kasa waxa ayna doonaysaa dhulka siinaay in loo soo barakiciyo laakiin madaxweyne c c ayaa mar saddexaad diiday arrintaasi waxa uuna wacad ku maray in halkaasi aysan soo gelaynin ayna macquul ahayn in dadka reer falastiin halkaasi loo soo qaxiyo ururka xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn eeay leedahay dalkaasi yahuudda ururka xesbullah ee dalka lubnaan ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay leeyihiin ciidamada gumaystaha ee yahuudda ururka xisbullah ayaa sheegay in subaxnimadii ay kusoo rideen gantaalka lidka diyaaradaha islamarkaasina uu halkaasi haleelay waxa ayna gebi ahaanba gubeen diyaaraddii aan nuoca duuliyaha lahayn ahayd ciidamada xooga dalka qabsaday ayaa goor sii horraysay shaaca ka qaaday in ciidamadooda ayu suuro gashay in ay ka hortagaan gantaal laga soo riday dhulka lubnaan oo lala beegsaday diyaarad ay leedahay isra'iil si kastaba ha ahaatee marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaya iskudhacyada lubnaan iyo yahuudda yahuudda ayaa aad u diidan in halkaasi dagaalka lagula jiro lubnaan uu sii xoogaysto maadaama awooddooda inta ugu badan ay geeyeen marinka kasa waxa ayna iminka leeyihiin haddii dhankaasi lubnaan ama xesbullah uu sii xoogaysta dagaalka waxaa halis u ah gebi ahaanba in yahuudda halkaasi lagu cirib tiro dhinaca kale madaxweyne erdogan ayaa yidhi haddii waddan muslim ah uu galo dembiyada israa'iil ay hadda gashay cadaaladda caalamiga ah ayaa si deg deg ah usoo faragelinayso isla markaasina maxkamadda ayay ula soo ordayaan laakiin hadda israa'iil dembiyo waaweyn ayay gelaysaa cid saa u fiirinaysa ma lahan madaxweynaha turkiga erdogan ayaa sheegay in dalkiisa oo ay wehliyaan in ka badan laba kun oo qareeno ahi ay u gudbin doonaan dacwad ka dhan ah y xasuuq israa'iil ee marinka kasa taas oo muujinaysa in dalkiisa uu raadin doono dibu dhiska gasa haddii xabad joojin la sameeyo erdogan ayaa intaa ku daray in intii uu ku guda jiray bouqashadiisa jarmalka uu arkay in dhammaan dunida reer galbeedka iyo maamulka saliibiyiinta ay ku midaysan yihiin hal god wuxuu sharaxay israa'il waxay gacanta ku haysaa ilaa toban kun oo falastiiniin ah oo la haysto jarmalka ha ka shaqeeyo sidii loo sii deyn lahaa annaguna waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo sii dayn lahaa dadka xamaas u xidhan erdogan waxa uu sheegay in israa'iil ay isku dayayso in ay ku xalaaleysato qabsashada marinka kasa iyo been badan waxaa kale oo ay isku dayaysaa in ay ku qariso dembiyada dagaal ee gasa ka geysanayso marmarsiyo lasoo dhoobay ayay bannaanka keentaa waxa uu tilmaamay in ay kusoo qulqulayaan isbitaalada madaafiic iyo dabaabadaha welina ay baadigoob ugu jiraan god hoos yimaada isbitaalka al-shifa waxaa soo baxday in dhammaan howlahaasi ay been abuur yihiin xasuuq ba-anna ay ka geysanayaan marinka kasa iyo isbitaalada ku yaalla halkaasi madaxweynaha turkiga wuxuu tixgeliyey in haddii qayb kasta oo argagixiso ahi ay dadka u disho sida ay doonto xoojinta waddammo ay ka mid yihiin maraykanka iyo yurub tani waxay la macno tahay in nidaamka caalamigaahi oo gebi ahaanba musuq maasuqay waxa uu tilmaamay in haddii dal muslim ah uu galo dembiyo dagaal ee ay israa'iil gashay in cadaalad caalami ahi si deg dega u faragelin lahayd iyadoo aanan loo baahnayn dadaal gaar ahi erdogan waxa uu ballan qaaday in turkiga uu dadaal ku bixin doono dibu dhiska kaabayaasha burburay isbitaalada iskuullada biyaha iyo tamarta gasa haddii xabad joojin la sameeyo wuxuu intaasi ku daray markii xabad joojin la gaaro waxaan samayn doonaa wax kasta oo lagama maarmaan u ah israa'il si ay magdhow uga bixiso burburkii soo gaaray marinka kasa erdogan waxa uu sheegay intii uu ku guda jiray booqashadiisa jarmalka in jarmalka uu israa'iil ku taageero dagaalka ay ku hayso marinka kasa sababo la xiriira dembiga ay ka qabaan xasuuqii naasiga fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya yahuudda oo mar kale xasuuq ba'an ka geysatay marinka kasa islamarkaasina waxa ay duqaysay iskuul halkaasi ku yaalla laba boqol oo dad ahi ayaa halkaasi ku dhintay al qasam ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya iyaga oo taangiyo gubaya islamarkaasina xasuuq ba'an ayaa iygana loo geystay yahuudda maanta oo sabdi aheyd ciidamada gumaysiga israa'iil ayaa xasuuq ba'an ka geystay iskuulka al faquura oo xiriir la leh hay-adha qaramada midoobay uqaabilsan arrimaha qaxootiga ee u n rawa kaas oo ku yaalla xerada jabeliya ee waqooyi gasa halkaas oo ay ku nool yihiin kumanaan iyo kumanaan qof oo barakacyaal ahaa ilaha caafimaadka falastiiniyiinta iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in ciidamada israa'iil ay duqeeyeen iskuulka alfaqura halkaas oo ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen dad aad u fara badan oo shacab u badnaa wararka ayaa intaasi ku daraya in, in meydadka shuhadada ay qariyeen waddada isku xirta iskuulka islamarkaasina ay adag tahay in lasoo daabulo shuhadada oo aad u tira badnaay wasaaradda caafimaadka ee mari gagasa ayaa sheegtay in boqollaal shahiid ah iyo dhaawacyo lagu dilay laba xasuuq oo ka dhacday iskuulka alfaquura iyo al satar qiyaastii ugu horraysay ayaa tilmaamaysa in tobannaan qof oo ku shahiiday xasuuqa cusub oo ka dhacay iskuulka alfaqura halka wariyaha imaad sakuud oo u sheegay aljaseira in dhimashada ay gaartay laba boqol oo shahiidayaal ahi oo ku dhintay xasuuqa cusub ilaha caafimaadka ayaa sheegay in xasuuqaani ay tahay xasuuqii kale ee ugu weynaa saacadihii lasoo dhaafay ay geysteen gumaystaha ku sugan marinka kasa weriyo sawirkaado ah oo ka tirsan aljazeira ayaa ka diiwaan geliyey muuqaallo gaar ahi oo ka yimid gudaha dugsiga alfuquura muuqaalada ayaa muujinaya xaaladda burbur xooggan oo soo gaaray iskuulka kadib duqaynta yuhuudda sidoo kale al-jazeira waxay shahaadooyin gaar ah ka heshay isbitaalka kamaal oo lagu tala galay dad barakacyaal ahi oo ku waxyeeloobay xasuuqa ay ciidamada gumaysiga kula kaceen iskuulka alfuquura ee waqooyiga marinka haza barakacyaasha ayaa sheegay in duqaymo ay israa'iil kula kacday gudaha iskuulka islamarkaasina gaadiidka gurmadka deg dega ahi iyo kooxaha gurmadka aysan soo gaarin halkaasi kadib markii ay shaqada ka maqnaayeen maadaama halkaasi isku socodka uu aad u adeg yahay sawirrada ayaa muujinaya in dadka ugu badan ee la la'yahay ay u badan yihiin carruur iyo haween kuwaasi oo buux dhaafiyey qeybaha uu ka kooban yahay xarunta caafimaadka ee kamaal cadwaan kooxaha caafimaadka ayaa isku dayay in gargaar deg deg ah iyo daryeel caafimaad oo kale la siiyo dadka dhaawaca ahay iyadoo loo eegayo awoodda xadidan ee halkaasi ay ku haystaan la taliyaha dhanka warbaahinta ee u n k adnaan abu xasan ayaa u sheegay aljaziira waxaan ku wargelinaynaa dhinaca israa'iil maalin walba goobaha ay ku yaallaan dugsiyada iyo xarumaha barakacayaasha inay u adeegsanayaan bambaanooyin aad u culus iyo xasuuq ba'an urarka xamaas oo ka hadlay duqaynta israa'iil ee dugsigaasi ayaa yidhi dhulkaani ka bixi mayno waana lagula xisaabtami doonaa xasuuqii aad ka geysateen alfaqura iyo dembiyada aad sii waddaan carruurta iyo dadka rayidka ahi haddii ay ahaan lahaayeen wakhti dheer ama wakhti gaaban wasaaradda arrimaha dibadda ee falastiin waxay tix gelisay bayaan ay soo saartay in xasuuqa dugsiga alfakuura uu caddaynayo in israa'iil ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah dadka rayidka ahi ujeeddaduna ay tahay in la faarujiyo dhammaan aagga waqooyiga marinka kasa ee joogitaanka shacabka falastiiniinta afartii bishaani duqaynta israa'il ayaa lala beegsaday iskuulka alfuquura kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac xoogan waxaa xusid mudan in iskuulka alfuquura uu yahay iskuulka ugu weyn ee ku yaala xehada jabeleya waxaana dhowr jeer la duqeeyey sanadihii u dambeeyey sanadkii labakunaakii ayuu gumaysiga duqaymo ku dilay in ka badan afartan qof sanadkii labakufarokii ayay haddana mar kale duqaymo ku dileen in ka badan toban qof oo barakacyaal ahi

muuqaalka ayaa muujinaya guutada alqasam oo meel ku soo dhuumanaya isla markaasina shiishka saaraya guryo ka soo horjeeda oo ay ku jiraan ciidamada gumaysiga ee yahuudda halkaasi ayayna kaga adeeganayaan gandaalkii barakaysnaa ee ducaysnaa ee alyaasiin boqol iyo shan waxaana la arkayey in gebi ahaanba halkaasi ay ku burburiyeen dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka